taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland sareeya gaas nuux Ismaaciil Taani oo weelinayaan qaar ka mid ah hoggaanada ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa ka soo kicintimay taliska ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa soo gaaray deegaanka Tukareeqay gobolka Sool waxayna taliyaha iyo waftigiisa kulan ballaaran ku qaateen gudaha magaalada Tukareeq odayaasha iyo xagaradka deegaanka Tukareeq isagoo ku xog wareystay xaaladooda nololeed odayaasha iyo xagaradka ayaa si mugdi miisaan loo soo dhaweeyay waftiga uu hoggaaminayo taliyuhu waxa kale oo taliyuhu maadceliyay bulshada iyo xagaradka deegaanka Tukareeq taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa gaaray aagga hore ee ciidamada ay ku sugan yihiin waxaana uu taliyuhu maadceliyay shaqada adag ee uu hayaan qaranka taliyaha guud ee ciidanka qaranka ayaa mari doona dhammaan fadhiisimada ciidanka qaranka Soomaaliland waa Cabdiraxmaan Axmed Ulul Aerial TV Laascaanood